maamulka ssay khaatumo oo hub culus iyo gaadiid dagaal siinaya jabhadda xoraynta gobolka awdal dhadhaqaaqyo culus iyo kacdoon xooggan oo ka bilowday gobolkaasi muuse biixi oo waagi uu ku bariyey xilli saacado kooban loo qabtay in gebi ahaanbuu ciidamadiisa kala baxo gobolka awdal muxuu faysal cali waraaba ka yihi aqoonsiga dowladda federaalka ay siisay maamulka khaatumo iyo kacdoonka ka bilowday deegaano ka mid ah gobolka awdal qarax ismiidaamin oo goordhaweyd ka dhacay duleedka magaalada muqdisho madaxweynaha soomaaliya oo dib ugu laabtay furumaha dagaalka iyo magaalada dhuusamareeb xilli abaabul dagaalkii ugu xooganaa uu ka soconayo gobollada mudug iyo galgaduud madaxweynihii hore hirshabeelle cali cabdulaahi cosablo oo si adag uga hadlay colaadda ka taagan shabeellada dhexe xilli uu si weyn u cambaareeyey beesha abgaal xogo culus oo laga helay sida etoobiya ee u qorsheynayso in saylac ay u qabsato qodobadaasii kuwo kale ayaad ku daawan doontaa abraham jaraayidkaena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka laigtaabo unaad sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada nagusoo biiro daawade hadday tahay markii kuuguoraysay aad soo booqatay janenalka si aad maruli ba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan xogo culus ayaa laga helayaa maamulka sc khaatuma oo hub culus iyo gaadiid dagaal siinaya jabxadda xoraynta gobolka awdal oo dhadhaqaaqiyo culus iyo kacdoon ka dhana ciidamada maamulka somalilan ka bilowday deegaano ka mid ah gobolka awdal shir saacado badan qaatay oo u dhexeeyey garaadka guud ee sc khaatumo garaad jaamac garaad cali iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha samaroon ayaa ka dhacay magaalada adis ababa ee dalka etoobiya ugaaska guud ee beelaha samaroon oo si weyn markaasi u degta gobolka awdal ayaana kala hadlay dhiggiisa garaad jaamac garaad cali sidii ay e markaasi maamulka khaatumo ay e garab uga sii lahaayeen kacdoonka ka dhanka ciidamada ka maamulka somalilan iyo sidoo kale abaabulka ay e ka wadaan gobolkaasi garaad jaamac garaad cali ayaana ballan qaaday in ay e maamulka khaatumo garab istaagi doonaan dadka ree owdal sidoo kalena ay e qayb kala noqon doonaan garab istaaga kacdoonka xoogan ee ka dhana ciidamada maamulka somalilan waxaana xillhigan kacdoon iyo abaabul xooggan oo ka dhana ciidamada maamulka somalilan ka soconayo qeybo ka mid a gobolka awdal oo ay si weyn markaasi u wadaan jabhadan la magacbaxday xoreynta gobolka awdal oo xilligan markaasi qeybo ka mid a gobolkaasi lagu soo bandhigay iyagoo dhadhaqaaqya halkaasi ka wada garaad jaamac garaad cali ayaa sheegay inay ka caawin doonaan dhan walba oo ay markaasi awoodaan xili markaasi sidoo kale ugaaska uu uga mahad celiyey kulankaasi iyo sidoo kale ballanqaadka garaadka guud e cc kaatuma garaad jaamac garaed cali ugaaska ee guud ee beelaha samaroon ayaana fariin u diray muuse biixi isaga oo sheegay in uu u diyaar garoobo dagaal sidoo kalena waxa uu sheegay in ree owdal ay diyaar u yihiin dagaal ay markaasi la galaan ciidamada maamulka somalilan ugaaska ayaa sheegay in gabood fallo culus laga geystay gobolka awdol sidoo kalena gobolkaasi xaquuqdiisii markaasi la duubsaday oo tabasho badan ay muddo dheer ka qabeen maamulka somalilan taasi oo dhan la isaga laalay sidoo kale garaar jaamac garaad cali ayaa sidoo kale si weyn u garab istaagay isagoo sheegay in maamulka hargeysa ee muuse biixi ay dhibaato halkaasi ka geysteen taasi oo xiligan loo baahan yahay inay isaga baxaan gobolka owdal oo ay markaasi guryahooda uga tagaan dadka ay e dhibaatada iyo e gabood fallada u geysteen muddada dheer garaad jaamac garaad cali ayaa sidoo kale sheegay ma garanayo dhib iyo ceebka weyn in ugaaskii guud ee beesha samaroon oo markaasi maamulka somalilan ka mudnaa dhaqanka kuwa lagu ixtiraamo inuusan gurigiisa tegi karin oo laga hor istaago sidoo kalena hanjabaadyo ay u imaanayaan ga jaamac garaad gara cali ayaana sheegay intaasi ay aad u dhibayso in dhaqanka mid ka mid a ugaasyada beelaha ugu sharafta badan in somalilan ay taasi kula kacdo o o uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in markaasi ay gacan bira isaga qabtaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo kacdoon xooggan ayaana ka bilowday gobolkaasi ugaaska beelaha samaroon ayaana ku dhawaaqay in ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana ciidamada maamulka somalilan oo markaasi uu sheegay inay isaga baxaan maalmo kooban guud ahaan gobolka awdal dhadhaqaaqyadan oo aan horay loo arag iyo kacdoonkan ayaa guud ahaan la qorsheynaya inay ka bilowdaan deegaano ka mid a gobolka awdal muuse biixi ayaa xiligan waxaa ku bariyay waaga iyada oo sidoo kale uu qorsheynayay inuu duulaan ku qaado deegaano ka mid a gobolka sool xilli abaabul uu ka wado deegaano ay qeyb ka tahay oog iyo deegaano kale waxaana markaan kacdoonkii labaad oo xooggan ka, ka bilaabanaya gobolka awdal dhanka kaleetana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka uciid ee somalilan faysal cali waraabe oo la hadlay war fidiyeenka ayaa ka falceliyey tallaabadii ay qaaday dowladda federaalk kadib aqoonsigii ay siisay maamulka ku-meel gaarka ah ee khaatuma state faysal cali waraabe ayaa fariin usoo diray dowladda dhexe isaga ugu baaqay inay kala laabato aqoonsiga maamulka khaatumo oo haatan ay, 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 ay dagaal adag somalilan qorsheynayso in mar kale ay la gasho sidoo kale wuxuu tilmaamay in haddii arrintan ay sii socoto ay qaadi doonaan duulaan culus isagoo sheegay in laas caanood ay ka mid tahay somalilan lagana xukumi doonin magaalada muqdisho hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo khamiistii lasoo dhaafay dowladda soomaaliya ay u aqoonsatay maamulka s c khaatumo maamul hoostaga dowladda dhexe oo ka mid ah maamulada dalka ka jira kadib markii muqdisho lagu casuumay madaxweynaha ku-meelgaarka maamulka khaatumo cabdiqaadir firdhiye oo la kulmay madaxda sare ee dalka si kastaba tallaabadan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan waxaana dhanka kale caro xoogan ee ka muujisay maamulka somalilan oo saacadihii ugu dambeeyey si is-dabajooga uga hadlayay aqoonsiga maamulka qaatumo iyo tallaabadii ee qaaday dowlada dhexe dhanka kaleetana faahfaahiyno kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo saaka aroortii hore ka dhacay gudaha deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho kaasi oo jugtiisa si xoogan looga maqlay halkaasi qaraxan oo ahaa smiidaamin ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa kaasi oo lagu weeraray saldhigay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka ceelasha biyaha qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku waabariisteen jugta qaraxan waxaana kadib xigay rasaas xooggan oo ay rideen ciidamada ammaanka ee ku sugnaa halkaasi macaadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay walow wararka qaar la helayo ay sheegayaan in tiro aada u badan ay ku waxyeelowday qaraxan waxaana la sheegay in ilaa iyo in ka badan labaatan qof ay qaraxan ku dhimatay waxaa weli kacsan xaalada ee halka uu qaraxa ka dhacay sidoo kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka soomaaliya ee ku aadan qaraxa ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha ee ku yaalla wadada dheer ee xiriirisan magaalooyinka muqdisho iyo afgooye inta badan waxaa deegaanka cirifka ku yaala weeraro culus ku soo qaada kooxda al-shabaab oo ku sugan gobolka shabellada hoose qaraxan ayaa qeybka noqonaya falalka amni deri ee haatan ka dhacaya caasimada iyo hareeraheeda waxaana culays soo saaraya kooxda al-shabaab oo inta badan lagu jibiyey dagaaladii ka dhacay gobolada dalka dhanka kale tanha madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dib ugu laabtay mar kale magaalada dhuusamareeb iyo furimaha dagaalka ee xarunta dowlad goboleedka galmudug halkaasi oo xilligan uu kasii ambaqaadiyay dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka xoreynta ka dhanka kooxda al-shabaab madaxweynaha ayaana dib uga soo laabtay safar uu ku tegay magaalooyinka baydhabo iyo xudur oo la xiriira abaabulka dagaal ee wejiga labaad ee howlgalka dhowaan lagu xoreynayo deegaano ka mid a maamulka koonfur galbeed oo xiligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ujeedka ayaana ahaa in mar kale dhuusamareeb uu kasii hogaamiyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda al-shabaab si looga saaro gobollada dhexe soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda al-shabaab kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawuusleyda dhaga kaleetan madaxweynihii horee hirshabeelle cali cabdulahi cosoble ayaa weerar ku qaaday beesha abgal xilli beele ka tirsan uu ka dhex qarxay dagaal beeleed khasaare kala duwan ka dhashay cosoble ayaa ku dhaliilay duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee beesha abgal inaysan waxba ka qaban dagaalada soo lalaabtay ee ka dhex jira beelaha kala duwan ee kamid a beesha abgal cali cabdulaahi cosoble oo ka hadlayay ayaana yidhi waxaa mahad leh ilaahay iga dhigay xawaadle ee aana iga dhigin abgaal ma waxaan daawan kari lahaa tolkay oo sida abgaal isu dilaya isbarakicinaya aqalada iska gubaya hantida kala dhacaya dumarka kala kufsanaya ayuu cosoble ku yihi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee facebookga cali cabdulaahi cosoble ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in uusan jirin nacayb gaar ah oo u qabo beesha abgaal balse uu ka anfariirsan yahay sida ay dhexdooda isku dilayaan taasi ooay soomaalida kala daawanaysa dhaqankii beelahanna aysan ku bixin oo aysan qabanayn